fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Sodon iyo kow, sodon iyo sedax, sodon iyo afar, sodon iyo shan, sodon iyo lix, sodon iyo todoba, sodon iyo sideed, sodon iyo sagaal, afartan. City waa dhowdahay, City waa guuleysanaysaa. City sanadkii labaad xiribay horyaalku qaadayaan, haamilu laqabay noqonayaan. Sorry, Liverpool in kaartiina waa sodon jirsanaysaa. Konton iyo kow, konton iyo labo, konton iyo sedax, konton iyo afar, shan iyo konton. Hal Anfield way dhammaatay, laba gool iyo barbay kaga badiyaan kooxdii Wolves. Liverpool waa adkaatay. City waa lagu dhawaaqay halkan. Manchester City waa guuleysatay, caawa ku guuleysatay ciyaaraha Premier League sanadkii labaad oo xiriira. Anfield waa kaya, wiilashii waa ooyaane ooyin baa ka soconaysa halkan. Kevin, Riyad, Kun, Company, habale waa la wada habsiinaya, waa ka Ederson Moriasna halkaabuu ku dabaaldegayaa. City mar kale bay ka ooysiinaysaa Liverpool. City waxay noqotay kooxda sanadkii ugu horeeyay ama toban sano kadib awood u yeelatay in horyaalkan Premier League difaacato. Caawa afar gool iyo gool bay ku badiyeen halkan. Anfield waa niyad jabsan yahay, Klopp iyo kuwa Liverpool way iska baxayaan iyagoo murugaysan halkan. Waa kan champion, champion, waka dabaaldeg weyn baa soconaya. Arshiq Mansuura, City afar gool iyo gool bay ku garaaceen Brighton. Si weyn baana looga dabaaldegayaa gegada Brighton oo ay Manchester City ku noqotay champion. In horyaalkan aad difaacato, wallaahi aanan waxba laga qaban karin. In Premier League-an balaayada ay ka buuxdo ee yaryar aan jirin ee yarkii weynka isku mid yahay, inaad Premier League-an u difaacato waa wax awood weyn ah. City waa awoodda Premier League, City waa quwadda England, City waa awood aanu cidna hor istaagi karin. Manchester City toban sano kadib waxay noqdeen caawa kuwii ugu horeeyay horyaalkan difaacday. Alla maxay koox yihiin, alla maxay wax ka badan koox, alla maxaanu kuwan wax laga qaban karin. Ku tuur cimaamada Sheikh Mansuur, ku tuur cimaamada Sheikh Mansuur, xerta ku tuur cimaamadu caawa. Pep Guardiola, wallahi wallahi nin bidaar leh, bilaayad wacatay markaad dhahaysaan Pep Guardiola wax ma taraya. Hadduu wax taraya Premier League ha yimaado, balka haxaawiya waa kare. Idinka nin bidaar la isku wacateen ma Guardiola la wacday, waa kaya horyaalkiiba laba sano qaadaya. Kuwaan ishoon ka arkoyna sanad saddexaadna waa soo socdaan. Kuwaanu keedkooda iyo kuwa ciyaaraya isku midka yihiin. Allah waa dabaaldegayaan caawa. Manchester City waxay ku adkaatay afar gool iyo gool, laakiin naxdin baa dhacday markii ciyaarta qaybtii horeba ay gool bilaabeen nimanka la yiraahdo Liverpool, waxaana goolka dhaliya ciyaartooga Mane. Hal mar bay farxeen Redisesku oo ay kaceen Anfield laga wada kacay. Dabaaldeg waa ka De Bruyne iyo Company iyo Aguero iyo kayla wada dabaaldegaya. Lugaha maanka goynaynaahay kuwaanhe, maxaanku samaynayna, ma inkaaraynaahay kuwa inkaar ma qabate. Allah Liverpool, Allah Liverpool. Imaamad maleediin waa kaayay inkaartiina soddon bay garsay, labaatan iyo sagaal bay hadda koor ahayd. Hadda wixii ka dambe inkaartiinu soddon bay kor u dhaafaysaa. Inkaartiina caawa soddon sano jirsatay, niman habaaran baa tihiin, iska habaarnaada shaqa ma rabtiine. Ma xilli ciyaareedkiin ugu fiicnaa Premier League masaanu ku dhammaaday? Alla maxay City kuwa kanu niyad jabiyeen mar kale? Waana markii saddexaad City maalinta ugu dambeysa Premier League ay qaadayso. Xusuuso kun Aguero iyo maalinkii 2011-kii, xusuuso maalinkii Man City Liverpool isla gaaray maalinta ugu dambeysa, oo sidan oo kale City ayaa adkaatay qaadanay koobku, iyo maanta oo ahayd maalintii ugu adkayd Premier League taariikhda. Waa kaayo Wallace marxabaynayaayo Pep Guardiola. Waa kan reer City waa dabaaldegayaan. Hal mar bay City isku dhaxeen markii Mane uu goolku bilaabay Wolves. Ma Wolves wax ka qaban karta? Arwaad sirmi rabteen iska jira warnimankaas balaay helayaasha, ma wax ma ka qaban karaan Wolves? Wolves aad sheegaysa labaa lagu dhuftay galabta, Mane intuu goolku bilaabay Man City lagu wada naxxagoodu. Markii Wolves ay goolka laga dhaliyay, isla markiina Murray baa Man City ugu shubay koona gees ka yimaaday. Anfield waa laga wada kacayo, waxay maqleen nimanka City gool laga dhaliyay, iyaguna ay gool leeyihiin, laakiin Man City waxay nasiib ku lahayd. Aguero ayaa durba goolka bareejiyo, hal ciyaartu ka dhigay. Wax yar kadibna laad ka yimaaday geesku, Mahrez uu soo laaday baa waxaa dhaliyay ciyaartooga lagu magacaabo Emerick Laporte. Maanta Mahrez waa loo imaamaday, wuuna muujiyeen uu qalmo lacagaha lixdankee laga bixiyay ninka ugu qaalisan City ah. Maxaa yeelay markuu Laporte goolka dhaliyay, isaga baa ka saddexaad ciyaarta dhaliyo, si qurxoon buu difaac u wareystay oo yiri waryaahe. Hee hee hee, oo yiri kii Brighton u ciyaaray, waryaal lambarka ay tusi.
markaas wuxuu yiri lambar shanan ahay oo kayba liris ka fariisoo dhulka wub lagu siiyo markaas uu gool qurux badan dhaliyo maharis oo dabaaldeg baa ka soconaya gagada kooxda kubada cagta ee Brighton markuu maharis goolka dhaliyana waxa ka saddex afraad ku daray ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo toori xataa waa la keenay waa macsalaamadiisa waa isaga oo waa falqeynaya ciyaarta waa karo mahari ninka liraado kiyoya toore macsalaamadiisi uu qaadanaya ciyaar uu ka fariistay wuxuuna arkaya kooxdi City oo mar kale xukumeysa horyaalkan waa markii afraad ee taariikhda Manchester ku guuleysanay ciyaaraha Premier League wana markii lixaad oo ay kooxdan u taariikhdu ku guuleysanayso horyaalka Ingiriiska kooxdan u bariyahan iyaga horyaalka dadasha waxaan la yaabi doonaa sanad dambadan way iman doonaan kuwa kan iyagoo doonaya markii saddexaad xirro in horyaalkan u qaadaan City waa quwad City waa wax kale City waa waxan la joojin karin waa waxan wax laga qaban karin Arshiiq Mansuura waxan wax kale ka dhigayo ciyaari kale ee galabtu dhacay Arsenal saddexdo gool bay ku adkaatay iyo gool bay ku adkaatay oo Pierre Aubameyang laba gool ayuu galabtu dhaliyay Aubameyang laba gool buu sida ku gaaray isaguna uu galabtu ku keenayo waa kaaye gaana saddexda gool iyo gool ka bay ku badiyeen oo waliba waxa jiray in ciyaaro kale ayuu Manchester United ebelba waxay ahaayeen kuwan waxa tarayne galabtu waa la garaacay Manchester oo Cardiff ba laba yar ku garaacday Tottenham iyo laba laba bay la galeen kooxda kubada cagta ee Everton marka ciyaarihii waka marka Arsenal waa imaamadatayo Pierrick Aubameyang galabtu waa isagu waa shaqeeyo goolashii hadda waa kale sidaba joogo oo Pep Guardiola waa dabal dagaya Manchester City waa guuleystay caawa waa wuxuu xitaa heer saani uu yaani hatta dabaldega wax yar iyo ku dhaawacmay maraysa City waa kayay waxa uu diyaarin doonaan FA Cup ka isu diyaarin doonaan sabtida soo aadan waxaan rabaa inay sameeyaan taariikh aan igalan waligeed laga sameyn oo ah in la isku qaado horyaalka Premier League Liga Cup ka iyo FA Cup ka madcin waligeed waxa wax sameeya kooxdanu City England gacantay ku haysa Liverpool sanadkeedii ugu fiicna horyaalka ma laga qaatay ar aan u yahay albaabkii xor adoo yaal babka iyo xira soddon bay caway kaartu gaartay waa in kaartoodi waa soddon sano jirtay oo niman in kaara waa habar xaleen waxay dhigi jirtay nin habaaran meher galo nimanka ugu waa habaarayhin ma sanadkiin ugu ficnaa idinkoo gaaray dhibco aad u badan oo 97 dhibcood idinkoo gaaray horyaal lamaadan qaadin City aad dibley oo 98 dhibcood kaysatay sanadka horna 100 bay ku qaadeen sanadkan 98 dhibcood bay ku qaadeen Man City waa dhibtay Liverpool waana sanad kale oo Man City ay niyajibinayso kooxdatan Man City iyaga ayaa lugtooda isaga reeb Liverpool waana maalinkii ay Premier League ciyaareen City oo laga sareeyo 7 dhibcood hadii maalinka ay Liverpool adkaato 10 dhibcood bay gaari lahayd horyaalkan waa dafi lahayd maalinka City waa diiday intaayo waxay garaaceen kuwa kan oo ay ku garaaceen Itixaad sanibaana goolka labaad ciyaartu dhaliyo dhibcihi 7 ahaana City waxay ka soo rogtay 4 City iyaga iska celiyay kuwa kan markoo iska garaacay Liverpool waxay ku haysta malaha caawa idinka nimankan iska celi kar waayo u dulqaata waliba Liverpool wax inkaarinaysa waxaad ku dareemaysaa waa markii saddexaad iyagu ay ku dhacaysa taariikhda ma jirto koox taariikhda bisha December aan Boxing Day hoggaan qabatay oo aan qaadin horyaalkan iyaga lay ku dhici jirtay waligoodba dhowr Boxing Day bay ciyaaruhu hoggaan ku qabteen waana laga qaadi jiray oo Maris iyo Pep Guardiola wiilkaygii aan aaminay buu leeyahay waan ku aaminay galabta waadna ishaafisay waad ii imaamaday Maris galabta waa la qanciyay waxa la islaan ninkan waa bacariisan yahay bal galabta loo imaamada la isriyo yacni si uunan u caroon u bixin wallahi imaamaday galabta asaguna waa imaamadiyay wuxuu waa isla wada imaamaday wuxuu waa wada imaamad kutur Sheikh Mansuur waa ka yaacay kooxdiisa imaamada lagu wada tuurayo Manchester City ayaa ku dhameysatay booska koowaad ee Premier League Liverpool labaad bay ku dhameysatay Chelsea saddexaad bay ku dhameysatay Tottenham waxay ku dhameysatay booska afaraad bay ku dhameysatay oo Arsenal waxay dhisugi doontaa inay ku guuleystaan Europa League si ay u soo yimaadaan booska Champions League marka halkaana waa taa waxaan u hambalyeynayaa nimanka reer Manchester City ah waa idin reer Manchester City waad murugooteen sanadkan waad wareerteen waad oyseen mar madaxa idin xanuunay mar waad murugteen mar waad fikirteen waliba maalmi ugu dambeeyay kulankii Leicester kii Tottenham kii Crystal Palace kii United ka Burnley iyo kan maanta waad murugooteen waliba galabta mar goolka laga dhaliyay Manchester City oo Liverpool ay gool lahayd taageerayaasha Manchester City kaadiyo ku dhacay xaaroo iska dhaafay banoobay ba geed u aadi rabtay waa wax laga qaban karbay gool noqon kartay waan u hambalyeynayaa City isku meel kasta adduunka jooga waxaa tiin awood waxaa tiin quwad waxaa la idin ka haysan kara ciimaadina anuu wallaahiyan caawa ciimaadina garabka ku haysan maba haystaba ciimaadina caawa arwa ka dabaldeg ba ka dhaxbalowdo qolka labisko arku waana ma Premier League la difaacanaya halkan waa Premier League ma jirto koox horyaalkan difaacan karta ma aysan ka dhicin muddo 10 sano ah waxa ugu dambeeyay horyaalkan la difaacdo 2009kii baa ugu dambeeyay alla City intee la geynaya kuwa karu wariyay kuwan si la yala malaha Sheikh Mansuur kooxdan waa ku soo tacab iyo tirbeelayo aad buuna u dhisayo waa kaaye
ليفربول سجاش تدودي دب عهدة ليركوما في عينهم فيلنانين إني كقول إستان هوريال كان إيه بريمير ليغا وحنا يهدد ولي رادي دوران هوريال كود وجو هريو إن كار تدل على سجالة إهد صدق جري نغنيسا المهي لا دل المه يصير دل كويت دل إن بان ولي أين أركين إن هوريال غالان وريا ماشي أنا كوا عالم كوا كرو سيتي وهدد إن نقدين هوريال كإنجلان وانا هتوقعتها إن مركز ده تاريخ البريمير ليج أي تاي إن هوريالك البريمير ليج لو خلا بعه ما لنتو قدام بس هوريالك من سيتي كل جد أيوة هاي سمين سدح جير لبكون تمني يكو لبكون تمني سدح إيه لبكون إيه تمني ستيد مركا ما لنك لو سيتي قامي هوريالك ما لنتو قدام بس هوريالك بقى عنتك كل جين لانك الواحد اللي يقول له ياهي لبدا كوح دبعها اي كنستين مركا لسكو دارو من سيتي ليفول واحي كنستين بقول ساقاشر يشان دبعود وليقيت كمارد عين لبدا كوح اسكو سوحيقا برميليك ان دبعا عينكا اياشان ورواه هوريالكي اوغو دارنا ابيت برميليك وليو انا وليقي واه هوريالكي اوغو ارتكا اي انو لشيدو اركيو ما ان اركي وليقي هوريالكا ميتكا دارن كي لبا كتب يكوغي كاسو فرقي قولي وحبوه لكن لبدا نو كوحد كلما ينو هارين وركوان وحوا كان وحوا هوريالكي اوغو دارنا ابيدو ار ليفربول ار ليفربول ما حين كاريهن مدو عيسني دين والله ما السند كان هوريالك بلدي كقاضي أرسيتي محيدي بدن تحي أرنول بلغة يا بيها يو إساقو اللبي تمن عاوين قاريو وحو نقضي دفاعي وقو هوريي اي تاريخ ده تمن يلبا قول عاوية حل عيارات قديه بريمير ليغا دان كالانا كابتانا ده بريمير ليغو هايستا جون تير وحو هايستا شن هوريال فيسون كامباني وحو هايستا أفر هوريال رويكين وحو هايستا أفر هوريال وكابتانا ده وقو قاديستا بدن بريمير ليغو ويان جون تيري با شن هايستا كامباني أفر هوريال بو مريا رويكين إساقونا أفر هوريال بو مريا ليفربول ayaa yeyno maalintii kama dambaysta noqotay aan gurigooda lagu garaacin Liverpool waxay noqotay markaa kooxdi ugu horeysay xilli ciyaareedkan Premier League ee ku dhameystay garoonkeeda iyadoo aan marnaba la garaacin laakiin uma noqon karto koobmidata Liverpool xilli ciyaareedkeeda Premier League waxa uu soo haray kaliya you will never walk alone oo ah war kaliya ha socon hadaad rabtaan iska daba ordo iska daba duuda waxaan ku tagayna caawada ma caawinaysina heeska qaadaan Liverpool waxa uu soo haray markaa Premier League ba heeska uu ba u soo harayo kulba heeska bay haystaan Pep Guardiola waqtigii sawaa kale koob daldalanayo hadda waa horyaal kale ee Pep Guardiola uu gacanta ku dhigayo waqtigiisi Barcelona waxa uu gacanta ku soo dhigay dhawr horyaal buu gacanta ku soo dhigay wuxuu saddex jeer buu Barca ka soo dhigay Champions halka Bayern Munich uu ka soo dhigay saddex jeer Man City wuxuu ka dhigay laba jeer waa kaayay Pep Guardiola du gurubsanaya horyaaladii oo dhamaan waa aad u gurubsanaya 2018 wuxuu qaaday la liiga 2019 wuxuu qaaday la liiga 2019 wuxuu qaaday la liiga واو كلب واكاي اوكيالي سبي انتو عاو كسو دحبايسايو اهد بو نيه جبسيهي دان كلنا غوارديلا عاو تاريخ كلا ايو سمي سدح توبر ايا تاريخ ده بريمير ليغا يا هوريال كانو دفاع داي وا اليكس فرغوسن تشوسي مورينيو ايبيب غوارديولا وا سدح توبر ايا تاريخ ده بريمير ليغا اي هوريال كان دفاع داي يعني لبا سنه اسكو خيتو هوريال كا غوليسانيا ويان waa difaaci ugu horeeyay Arnold ee Premier League caawiye taariikhda 12 gool alla wiilkan waa wax kale ee Kai Gundogan 6 gool ayuu Premier League xilli ciyaareedkan ka dhaliyay waa xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa ee horyaal uu ka dhaliyo 6 gool Riyad Mahrez isaguna waa markii ugu horeeyay 2019 inuu ciyaar gudaha Premier League gool caawiyo gool la dhaliyo wariyay galabta waa lagu faa'iiday ninkan walow Real City markay arkeen ariga qay maxaa kan galabta la soo safiyay diiradeen warniga isaga goolasha laga fadhiyay bal ha lagu tuuro cibaamada dan kalena man city gol dhaliyay gol hayeedu waa laga qaaday galabta maadaama gol laga dhaliyay horyaalkiisu ku ciyaabada doona maanta golayaha gol hayeedu man city waa laga qaaday abaalmarinta golden goal of ka gacanta Alisson Barker baa ku guuleystay Alisson golka galabta waa difaacday oo markii 22aad uu ilaashanayay shabaqiisa laakiin Alisson galabta Anderson gol baa laga dhaliyay marka gol hayaa ugu fiican ee shabaqiisa ilaashay tirada ugu badan galabta waxa uu guuleystay ninka leeyahay Alisson Barker oo waa laga qaaday Anderson oo Man City maadaama galabta laga dhaliyay waxa yaab la yana dhaga goolasha Premier League waxa min 22 gol wada istaagay maalinta ugu dambeysa Premier League Mohamed Salah Perik Abamion iyo Sadio Mane halka agweero uu hal gool wali u baahnaa uu gaaray gool goolkiisi 22aad ee Premier League uu gaaray marka goolaynta Premier League waa kaay saddex nin ayaa isku hayo wana taariikh saddex nin oo wada Afrika waa markii ugu horeysay taariikhda Premier League ciyaarahan ka socda hal qaarad ay ka dhaliyaan Premier League wax ka badan 20 gool iyo wana isku haysta goolaynta Premier League danka kala waa kale nimankii kaarna Liverpool ee fiiri caawo waxa lagu leeyahay Liverpool waxay noqotay kooxdi ugu horeysay taariikhda horyaalkan Ingiriiska
ee badisa 30 ciyaarood guuleysata, walina hesha 97 dhibcood. Haddana aan ku guuleysan horyaalka Ingiriiska waligeed ma dhicin. Koox 97 dhibcood yeelatay, 30 ciyaaroodna guuleystay ee aan horyaalku qaadan. Marka idin leeyahay waa inkaarintii beenaad u malaysiin, war inkaarad ku baqbaqday xoolo qashta. Nimayow xoolo qashtani xoolayaalad u baahan tihiin, barkad biyaha la idin geliyo, hal idinku qubaayo wararka idin saaran. Waxa ay caawa laga qaaday horyaalka war waxay idinku dhacaya, koox kuma ayuun dhicin. Inkaartii 30 bay maraysaa hadda, sitina intay mees joogtan inkaartiina 30 iyo walaxyaal inay gaartaan loo malaynayaa. Hadda inkaartiina 30 ay caawa u gudubtay. Don sanad horyaal si sugeysan waa kaay ma dhicinba taariikhda koox horyaalka Ingiriiska ah 97 yeelata 30 badisa ayaan horyaalku qaadan. War ku tuura caawa ciidamada Manchester City, war waaye reer Manchester caawa faraxsan yihiin, waa dabaaldega United. Maxay Liverpool in laga qaado koobkan? Aad bay u rabeen. Reer United aad bay u faraxsan yihiin, Reer City aad u faraxsan yihiin, reeraha qala qaarkood xataa waa iska yar rooyin yihiin, waa faraxsan yihiin. Waxa ooye caawa in ooye albaabkii xiray u taalo waa Liverpool, laakiin iyagu hal xoogaa bay ku ciidamadanayaan, wax isleeyihiin. Champions League baan u qaadi doonaa, laakiin haddii Champions League qaatan war Champions League waad qaadeen 2015 waxa la idinku haystay waxay horyaal waxaan idinku arkin waa horyaal 2015 jamliga waad qaadeen. Horyaalka ayaa ah waxa ugu sii muhiimsan ee aad u baahnaayeen. Inkaartiinu waa 30 sano jirsatay niman yahow, xitaa ma jirto koox xilli ciyaareedka dhanba hal ciyaarood laga badiyay ee aan haddana horyaalku qaadin. Yaani Liverpool xilli ciyaareedkan hal ciyaarood baa laga badiyay, haddana iyagu taariikhdu waxa la jiray kooxdii ugu yaraan xataa xilli ciyaareedku hal leey laga badiyaa. Horyaalku xataa wuu ku guuleysan jireen, iyagu waa kuwa kaliya ee taariikhda iyagoo haddana hal ciyaarood laga badiyay ayaa uun haddana aan weli horyaalka ku guuleysan. Waana markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii laba gool haye ay xilli ciyaareedku gaaraan min dhowr iyo 20 shabaq ilaa sasho ay gaaraan labada nin ee Brazil, Alisson iyo Ederson baana waxa ka sameeyay. Liverpool ciyaartoogooda qolka dharbadalashada ay aad ugu murugsan yihiin oo waxay leeyihiin maxaa sameynaynaa hayaa, anagu waa dadaalay waxa ka baarna wareeryar daba taagayaaqay ahmusuu kolobna xataa leeyahayo. Yacni aad bay u ciishaysan yihiin caawa, maxaa yeelay iyagu hadda wax badan qabsaday, mayna ku guuleysan ciyaarta horyaalku, mayna guuleysan. Xitaa Liverpool maanta waxay ku garaaceen taariikhda, Real Madrid bay garaaceen oo tartamada iyo horyaalada Yurub marka aad fiiriso ma jirto koox kaalinta labaad ku dhameysatay ee 97 dhibcood yeelatay, ma jirto. Real Madrid baa mar ugu soo dhawaatay 2009-kii, Real Madrid 96 dhibcood bay kaalinta ku soo gashay. Liverpool waxay noqdeen marka taariikhda 5 horyaal ugu weyn Yurub oo dhan koox ku dhameysta kaalinta labaad iyadoo ku jirta 97 dhibcood. War waxa yani kaalinta labaad ay ku joogto horyaal baa lagu qaadi jiray, horyaal baa lagu qaadi jiray Premier League, koox 90 dhibcood kasta aan qaadin jiray ma jirto. Hadda waxay xataa meel sii saareen caawa Liverpool, rekoorka kooxda kaalinta labaad ku heshay taariikhda dhibcihii ugu badnaa. Real Madrid baa hadda koox 96 dhibcood ku heshay booska labaad, iyagoo horyaal ku dhawaan karay 96 dhibcood kaalinta labaad ku galeen. Yani waxaad dareemaysaa dadaal badan koox soo sameysay 96 dhibcood koox inay kaysto oo labaada waxay ugu badnaabay 2009-kii, laakiin niman waxay yimaaday 97 dhibcood wata. Rekoorkii Madrid xataa waa la garaacay oo Liverpool baa garaacday, welina horyaal lama qaadin. Boos labaad laga hadlayo dhibci ugu badnaa in lagu helo. Dhanka kale waa Man City 14 ciyaarood xiriir bay hadda badanayaan ka warra 14-kii kulan u dambeeyay waa wada badinayeen, sidaa bayna ku noqodeen Champions England. Yacni 14-kii kulan u dambeeyay dhan waa la wada guuleysanay, nimanna meel u cadday bay ahayen kuwa kanoo horyaal u baahayay. Ogowna ma dhicin horyaalkan in la difaacdo tan iyo 2019-kii, 10 sano maanu dhicin horyaalka in la difaacdo. City waa habeen ay u qaas u tahay Liverpool galabta, iyagoo xataa horyaalku laga qaaday xoolahaaga xoogaa xaaladoodu waa iska yaroon tahay, kolba jamliga isku halaynayaan. Liverpool heestood iska sii qaadanayaan ka war kuwan wiyo maxay wariyay kuwan sabar badnaa, ilaahay amarkii sabar badnaa, taageerayaasha sabarka badan haddaad maqasho waa kuwa kanba, waa kani wool iska sii heesayaaba ka war heestoodii wan lava wok alon baa u daaran. Anu waxaan dareemaya in isku halaynayaan weli jamiiligu isku halaynayaan kuwa kan ee Liverpool. Waa kaye maanta horyaalkii soo gabagoobay Arsenal Aubameyang oo 22 gaaray, Mane 22 gaaray, Salah 22 gaaray, waa kaye Manchester la garaacay maalinta ugu dambeysay, Chelsea ma iyaga Chelsea ever iyo maanta gashay, waa kaaye Liverpool 2 ever ku adkaatay, Man City 4 iyo 1 ku adkaatay, Humble iyo City, Humble iyo Manchester City waxaad gaarteen, waxaan wax laga qaba karin wallahi, aan ciimadiina caawa garabka lagu haysan karin, ma saarnaan karta garabku caawa, ciimadiinu garabka laguma haysan karayo. Waan arki doonaa xagaaga dambe, haddana waxaad samaysaan idinka waalid ka yaabayahay baryahan Premier League dhamaad orod ku orod ka dhigteenba, ku orod iska daldala shaka dhigteenba.